maamulka dawladda hoose ee degmada wajale ayaa waxay aanba qaadayaan xeelado iyo dariiq kasta oo lagu kasban karo in shacabka magaalada wajale ay kaalmaha hore ka galaan dabaaldega xuska 18 May oo fooda inagu soo haysa. Suuqyada faras magaalaha, goobaha ganacsiga, xafiisyada dowladda iyo dhammaan guryaha waxaa lagu xardhay calanka qaranka iyo astaamaha 18 May. maamulka dawladda hoose ee degmada wajale iyo shaqaale weynaha ayaa dhankooda diyaargar u xoogan muujiyey. waxay xidheen labiska loogu talagalay inay kaga qayb galaan dabaaldega xuska 18 May. gudoomiyaha degmada wajale, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa ahmiyadda koowaad siinaya hirgelinta saameyn cajiib ah oo wajale ay ka muujinayso ballaarinta dabaaldega 18 May oo ah maalin ku xardhan quluubta shacabka reer Somaliland. shacabka reer wajale oo caan ku ah inay si muwaadinimo u caddeeyaan maalinta qaran ee 18 May, islamarkana bulshada reer Somaliland ay uga barteen in bulshada reer wajale aanay maalintaasi u kala hadhin, ayaa duurkan waxay ka go'an inay kaalmaha hore ka galaan dabaaldega loogu jiro 18 May ee fooda inagu soo haysa. gudoomiyaha degmada wajale xaashim maxamuud cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada mursal nuux cismaan iyo xogeyaha fulinta cabdilaahi xasan samaale ayaa bulshada ugu baaqay in si weyn loo muujiyo maalinta qaran ee 18 May, waxayna sidoo kale bulshada ku booriyeen inay ka foojignaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, islamarkaana wixii ay ka shakiyaan ay ciidamada booliiska ku soo wargeliyaan si looga hortago wax kasta oo saameyn ku yeelan kara xuska maalinta qaran ee 18 May. horta hawshii aad soo haysoone maanta nagu taa muuqato waxaa soo gaadiida waxaan ku sidooda badan aad soo wargeliyeen aadbaana ka mahmaqan ama shaqaale qof ha noqon ama shucub ha noqon alla cidday doontaba ha noqotee waxaa looga baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof walba tishigiisa soo jeedo oo qof walba qofku garab joogo dhaqdhaqaaqiisa iyo bals qofku ka shaqeeyo isla daqiiqada ciidamada amniga waa in soo taalsiyo ilaahay nagu nabadgeliyo ilaah waa naga ilaaliyo hareerihiina waxyaabaa ka dhacday muhiim awood aynu leenaa waxba isagama ilaaliyo ilaah waa naga ilaaliyo imikana ilaah baan baryanaa ilaah baa naga ilaaliyo laakiin intii awooddeenna shicib shaqaale dowlad cid kasta waa inay nabadgelyada ku foojignaato qof walba qofka garabkiisa a dhaqdhaqaaqiisa waa inu la socdo midda kale 18 May dabay weyga duwan tahay maalmaha kale dhibta waddanka loo soo maray markii soo marin bay dad fara badan baa maanta farxadda iyo waxa aad ku naaloonaysaan iyo nabadgelyada iyo waxa aad haysaan nafar fara badan baa waxa sabtida haddii an layidhaa halkaa waddada ee kontaroolka galbeedkeena kusoo bilaaban boorkiinnii iyo koofiyadiinniiba waa diyaar innagu waxaa la doonayaa inaynu noqonno role model inaynu noqonno la doonayaa oo dadka shicibkii nagu daydaan ayaa la doonayaa dadka ugu horreeya soomaaliyeena waynu nahay akhlaaqiyaadka iyo nidaamka iyo wuxuu dhanba inaynu ilaalino ayaa la doonayaa taasaa la doonayaa dadkuna inaynu soo wada dabagalaan innaga nabadgelyadana waxa weeye dhammaan mas-uul baynu ka wada nahoo inagu shaqaalihii dowladda hoose wixii aad aragtaan aad ka shikadaan inaad markaaba hay-adaha nabadgelyada soo ogeysa laba masalo un hadalku waa mide waa innaga oo muujinayna sidaan ugu diyaar garoobayno 8-gaadguryada qaranimada jumhuuriyadda Somaliland sidaynu uga qayb qaadan lahayn. Taas waa qodob. Talabaad waxa weeyaan iyaduna maanta shaqaalaha waxa weeyaan dirays baan idinku talagalay aad kaga duwanaanaysaan dadka shacabka ah. Maanta waxaanu idin sudhnay oo aad ku labisan tihiin calaamad qaran dirayska shaqaalaha dowladda hoose ee degmada wajale oo maanta laga bilaabo dadka cidi idinku aragtaa baranayso sidii shalay eed shacabka u dhex socoteen waad ka duwan tihiin. Hadday in yar wax idinka leexdaanna waxaa loodhan doona alla waroo kuwa dirayska loo waa kuwa dadka eega eega dowladdii baa loodhan. Haddaad karaamo iyo sharaf iyo dee dowladnimadiina ilaashataan ood ku muujisataanna waxaa loonaya war dadkaasi sharafa leh quruxda leh waa dadkii dowladda. Maanta ayaa magaceenna kor qaadistiisii hoos udhiciswa dirayskaa iyo labiskiinna iyo weeyaan shaqada sidii wanaagsaneedeed usoo shaqaynayseen waaxda cashuuruhu dakhli kordhinta iyo hawshooda aad baan uga mahad celinaynaa. waxaa quruxa waaxda iyo waa labada waaxood waa labada halbowlaha waa dowladda hoose waaxda dakhliga iyo waaxda nadaafadda waa labadaynu magaceennuba uu dowladda hoose ku dhisaya weeyaan inta kale waa soo raac. waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabley.net, degmada wajale ee gobolka Gabley.